turkiga oo shidaal ka qodaya gudaha badda soomaaliya waxaan kula wadaagayaa xilliga la bilaabaya qudista shidaalka soomaaliya iyo sidoo kaleeto macluumaad iyo xogo ku saabsan heshiis dhawaan ay kala siexdeen labada dowladood ayaan halkan kugula wadaagayaa adiguna soo dhowo aan ku bilaaba dowlada federaalk soomaaliya ayaa heshiis shidaal baaris ah waxay la sixiixatay dowladda turkiga kaas oo turkiga u ogolaanaya inuu shidaal ka baaro saddex aag oo ku yaalla gudaha badda soomaaliya

gaar ah oo u siinayaa dowladda turkiga inay shidaal iyo gaaska dabiiciga ah ay ka baarto kadibna ay soo saarto saddex aag oo kiiba uu yahay shan kun oo kilomitir oo isku wareega sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowladda turkiga laba ka mid ah saddexdan aag ayaa konton kilomitir gudaha badda loo gelayaa halka aagga saddexaadna boqol kilomitir gudaha badda loo gelayaa marka dabcan ay noqoto in la sameeyo arrinta ku saabsan soo saarista shidaalka wasiirka tamarta ee dowladda turkiga ayaa sheegay in wejiga koowaad ee baarisan ay e sameyn doonaan howlo saamin ah trii d ah oo ay markaasi ku eegayaan aagaga loo ogolaaday waxaynu dilaynaa markabkeenna gobolkaas dhammaadka sebtember ilaa iyo bilowga oktoobar ayuu raaciyey hadalkiisa taasoo ka dhigay markaasi in marka la gaaro bisha sebteember ay soo aadan dabcan markabka turkiga ee arrimaha shidaalka uu imaan doono xeebaha soomaaliya waxa uu kale uu sheegay in markabka turkigu uu qaadi doono sahmin qaadan doonto dhowr bilood oo lagu samayn doono aagagaas taasoo kadib sababi doonto qodista iyo soo saarista shidaalka soomaaliya haddii lagu guuleysto sahmintan saxiixa heshiiskan ayaa noqonaya tallaabo taariikhi ah oo dhex martay labada dal sidaasi waxaa sheegay wasiirka tamarta dowlada turkiga oo sheegay in shaqaalo gaaraya ilaa iyo konton ruux ay raaci doonaan markabkan waxaana markaasi weli doona markabkaas shan markab oo kale oo caawinaad ahaan ula socon doona markabka وزيرك وسارد بدرولك يم عضنت يا صومالي عبد الرساق عمر محمد ايا وحا وشاقي ان هشيس كان وفائده ويا هاي لبضا الدل وحا وشاقي ان مركا اي بلابطو صو الشدالكو تشدالكو اي دبعا لبضا الدل با اي كفا دونان سيد وكالتان هشيس كان ويا هاي مد مركا سيحو جينيه حريركا سو جيرانكا اي كرد حيا لبضا الدولدود وطركيا يا wasiir cabdirasaaq cumar maxamed ayaa waxauu kale uu sheegay in hawsha sahmintu markaay soo dhammaato uu xigi doono arinta ku aadan qodista shidaalka ama soo saarista shidaalka oo bilaaban doonta bilowga sanadka soo aadan ee laba kun shan iyo labaatanka dhanka kale sida ay qortay wakaaladda wararka ee roytls dowladda turkiga ayaa waxay diyaarisay ciidamada baddeeda oay usoo diri doonto biyaha soomaaliya kuwaas oo daba jooga heshiiskan shidaal oo ay markaasi yeesheen labada dal bilowga sanadkan ayey ahayd markii heshiiska iskaashiga ee dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ay kala sixideen soomaaliya iyo turkiga kaas oo dabcan markaasi turkiga u siinayey in uu dabcan sidoo kaleeto uu ilaaliyo biyaha soomaaliya isla markaana u qeyb uu ka qaato soo saarista ciidamada badda soomaaliya iyadoo dowladda federaalka soomaaliya arintaasi dabcan la horgeeye baarlamaanka soomaaliya isla markaana ay meel mariyeen waxaana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xilligaasi ka hadlay heshiiska uu sheegay in turkigu uu dabcan ilaalin doono xeebaha soomaaliya sidoo kaleetana markaasi uu ka ilaalin doono arrimo ay kamid yihiin kalluunka sharcu darada ah iyo sunta lagu soo shubo biyaha soomaaliya iyo waxyaabo wa badan oo kale uu sheegay in muhiim ay u tahay sidoo kaleeto heshiiskan ayaa la sheegay inuu yahay mid sare u qaadaya xiriirka labada dal waa turkiga iyo soomaaliya bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nusdrilaa iyo ontnr hadaba ma camil ku shuba nusdor oo hel gp oo oh, ay la socoto aqiio iyo tonfariin qoraaleed kusubo oo hel gp oo oh, ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed sidoo kale ma camil u shubo aba doar oo hel gp oo oh, ay la socto aiiqo iyoqariinqoraaleeduubo دهي طبعًا جي بي يبر إيه أو أي لسعة لح بقوله دقيقة يلاو بقلها فرين قراء لهذا. sidoo kale macaamiil ku shubo toandoar oo hel oogp oo ay la socoto uyoaooqooo daqiiqo iyo adex boqo farin qoraaleed ku shubo abaatadolar oo hel tooatangp oo ay la socoto auo aar oqo oo daqiiqo iyo adex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo otodar oo hel qootogp oo ay la socoto kun oo daqiiqo iyo adeboqo smsadeegakaflwaxaad uga shuban kartaa ahab xidig hal br hal aargidg reseller xidig adxqoafargaes shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo